تايرانو فيديو نتعلميو نبيو نتاكليو تصنو لهذا الفريق قيامة تاجكا نقري تجربتاي صلى الله عليك سبحانه نبيو صلى الله عليك سبحانه نبيو صلى الله عليك سبحانه نبيو سيدي ما ينسى في كارينو سرت بيو صورة أدملو سيدك مغلوق لا سنا كارينو سبحانه وذنك سلامي هيناي صلى الله عليك سبحانه نبيو صلى الله عليك سبحانه نبيو من سار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ما أنت وحن كسر دوينينا حرمت وين بيت الأشاعرة كم إذا حرمها كويا لا ودك كينيا خاصة مقالة نيروبي إسلي وكم إذا حرمها دينك إسلام كالغفا فيه مت كم إذا دتك أخيارتيسه اللي يراهدو إسماعيل جيلي ku magac dheer abwaan barako oo maanta lagu soo booqday xarunta baytul ashaacira waxaan leenahay abwaan soo dhawow abwaanka si fiican baa loo yaqaanaa khaasatan social media xigmadiisa iyo soodaantiisa oo uu la dheeryahay abwaaniinta kale inuu yahay nin diinka islaamka wax ka yaqaana oo ku cabira soodaantiisa ku cabira waxyaalaha dadka khayrka iyo nacfiga u leh oo waaninta xumaanta laga waaniyo nabiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan wuxuu ku soo diray ayaantan aad u soo caan baxday maanso uu ku amaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga qiimihiisa iyo sharafkiisa uu kaga hadlayo runtii dadka ahlu diinkaana waa maansada sida aadka qiimaha leh u soo jiidatay oo aad noo soo jiidatay oo ku mutaystay ayaan filayaa xafladan aadka qiimaha badan oo ay ka soo qayb galeen mashaayikh muallimiin rag badan oo mutacallimiin akhyaar ah oo qoonyahana insha Allah waxaan leenahay ku soo dhawow xarunta weyn ee baytul ashaacira sheekh Ismaaciil aad iyo aad u mahadsan yahay sheekheena weyn sheekh Axmed Ahlullaahi iyo dhammaan culimadeedii oo aan meeshan uga jeedo waxa la yiri hal libaax u jeeda ma godlato waxaan u jeedaa macallimiinteedii mashaaikhideedii waxaan marka ka cabsanayaa in hadalku iga dhumo aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa farxaduna waa iga badatay oo intaan oo isoo dhaweysa waxa oo waliba ahlullaahi ah dadka kula mid ma aha waxa weeye farxad weyn bay ii tahay sheekha iyo xarunta weyn baytul ashaacira waxa weeye waa aad baan uga mahadcelinayaa marxabayntii soo dhaweynta ay sameeyeen waxaan leeyahay ilaahay ha idinka amaal mariyo magaca ay wadatana waad ka dareemi kartaa waa ashaacira beedkeedii culimada ashaacirada oo culimada caqaa'idka iyo ma'turidiyada labaduba waa culimada ahlu sunna wal jamaaca caqiidada laga dhaxlay wanaagsan ee suuban culimada laga dhaxlay weeye waxay marka magacu ku tusinayaa inay tahay meel ay laga helayo caqaa'idkii suubanaa oo ka dheer waxyaabaha bidcooyinka ah sheekha aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan mashaayikhda halkan ku sugan mahadcelinka bacdi waxaan leeyahay insha allahu tacaala sheekha iyo culimmada kaloo meesha joogta dhammaantood waan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta marka koowaad marka labaadna waxaan idinkugu amaalgudo ma garanayo waxaan markaa leeyahay sheekha sheekhow aad iyo aad u mahadsantahay adiga iyo culimmadaadu marka insha allahu tacaala haddii alla yiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka jecelna mar walba waa dad isu dunuma waa dad is xiriiriya waa dad nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu isu keentay intaan oo ahlullaahi iyo isoo dhaweysa caawa wax weyn bay ii tahay waxaynan igu dhiirigelinaysaa in aan nabiga calayhi salaatu wasalaam maansooyin badan ka tiriyo wax allah wuxuu ammaan lahaa insha allahu tacaala ma koobi karno
ugumana horeeyo qof nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay ugumana dambay doono oo waa lasii ammaani doonaa xasan binu thaabit wuxuu ahaa abwaankii weynaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam anuu abwaan ma ihi mana gaarin waan ku dayanayaa laakiin abwaankaas weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa dhexdiisa uga gabyi jiray wuxuu lahaa abwaano waaweyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku difaaca carabkooda ayuu lahaa sida saxaabada qaar seeftooda ay ugu difaacayeen iyaguna kelimadooda inay ugu difaacayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam allahuma salli calaa sayidina maxamed marka warka yaan idinku sii dheerayn sheekh aad iyo aadaan kaaga guddoomay soo dhoweynta adiga iyo axbaabta dhammaantiin waana mahadsantihiin